shacabka ku nool xariyaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya ayaa waxa ay ka baqsan yihiin ama ay ka cabsanayaan rabshado inay ka dhashaan doorashooyinka dalkaasi kenya waxaana ay la hadleen africa cable tv sida warbixintani u dhadhaab inooga soo diray waryaheena xasan kaafi bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa cabasho ka muujinayaan doorashada ka dhaceysa dalkani kenya dadkani ayaa cabasho ka qabaan inay saameyn u keento doorashada haddaw mar uu codqabadka muuqda hay'aha africa cable tv uu la dhexqaaday bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa u warbixiyeen waxaana hadalladooda ka mid ah sida doorashada kenya haddee afshir allaha ka dhigo afshir allaha ka dhigaan leen waayo annaga saamayn buuxa inagu yeelani waayo haddii dhib dhaco wuuna saamayni dhibku wuuna saamayni marka alxamdulilah waxaan ilaahay ka baryaynaa in maaragtay ummaddaas gaal iyo islaam bale inay isfahmaan doorashadana si xalaalah oo xaqa ay ugu dhacdo arrimahoodana marka taasunbay mataqaan annaguna aan nabad ku helayna marka hadduu dhib imaado wayna saamayni marka dadka kenyaanka waxaan ugu baaqi lahaa si deganaashaa inay arrimahooda doorashada u dhammaystaan dhib hadduu imaado omaru ayso tanaasuleena dhib hawshooda ha dhammaysteen kambooyinka kolley maalmahan mashquul uu ku socdaa laakiin waa soo dhoweynayna wax saameyn lagu leeyahin ma jirto oka intuu olaluhu bilowday idinka maxaad dareentay ololuhu intuu bilowda waxaan dhanan awal buuqii iyo qaxootiga waa la raraydaa iyo wixii oo dhan waan ka nasanay aadaan usoo dhoweynaynaa marka dowladdu inay tallaabashadii qaxootiga raritaankiisa kashaanalolay ha waa adigu ayagaa isku mashquulayba si fiican aada u weyn inay nabadooda ilaashadaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiintana waxaan usoo dhali lahaa inaysan ummadda iska horkeynin nin walba codkiisa si wanaaga ku raadsado saasaan leena qaxootiga waxaa la ogyahay in la dhihi jiray iyaga wax laga soo abaabulaa xeeraad dembiilayaalay ku dhaqan yihiin oo siyaasiyiintu ka meermeeran jireen hadda maydin soo dhex galaan oo maydin ku dhex ololayaan siyaasiyiinta aad a weyna nagu dhex dhalanayaan meeshaanna wax qaxootiga barobaleen oo ka jira male dad uun siyaasiyiin dana gooni yale unbaa hadalkaas iyo ku hadaaqi jiray moogiyo wax qaxootigo dhibaho ka jira male marka waxaan leenahay xaafadaha way tagaan suuqa way ka ololeeyaan dhaantadoodaa socota marka waa ku faraxsan waxaan ka faa'iidin karnaa nabadgelyada inay nabadgelyo ku dhammaato insha allah ayaan rajaynaynaa marka waa soo dhoweynaynaa lakiin dimuqraadiyad iyo qaab kale isku doorto aha waxyaabahaas dhan waan ka faa'iidaynaa ha doorashada kenya waxaan u arkaa aad iyo aad bay u wanaagsantay ma arag siday ku socotaa darteed waxaana ugu baaqi lahay dowladda kenya iyo shacabkeeduba inay arrintu xasiliyaan sababtoo ah way arkaan waddanka soomaaliya waxa ka jiro maanta annagana dan ogama jirto haddaan nahay qaxootiga macnaha in meeshan ka dhaco shaqaaqo macnaha rabshooyin badan si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay doorasho sidan oo kale oo ka dhacdo doorasho dalkani kenya balse middan way ka dugan tahay kuwii hore walow ay cabsi ka qabaan bulshada ku nool xeryaha qaxootiga dhadhaab inay saameyn u keento xasan cumar xasan kaafi africa cable tv xeryaha qaxootiga